waxaan ku dhashay deegaanka Dareemacaane waxaan soo guurnay deegaanka la yiraahdo Waranko oo ah runtii meesha koriinkayga aad ugu saameynta leh deegaan ahaan iyo bulsho ahaan iyo family ahaanba ama qoys ahaanba runtii kadib halkaan markaan ku soo barbaaray waxaan 1996 meelahaas aan imid Boorama sababtaan ku imi waxa weeye kadib markii gabadh Annalena Tonelli la oran jiray ay barnaamij bilowday dadka naafada ah ama baahiyaha gaarka ah leh in wax la baro Ahmed waa wiilkaygi isagoo badka fiiyo dhashay markuu 6 bilood joogo ayaan dareenay inuu wax qabo oo lugaha wax ka qabo marka la guuro meel loo jabo dadkan wooday hooyadiina tamaba qaadi karin qaar bay ama caloosha ku sida ama dhabarka waxa ka fikiray noloshiisa balqaadara farsadii ay ku noolaan lahaa ninkani waxa timid islaantii Araniiro waxaan isiri waxa dalkan u deeysato wuxuu ku qabay geedka hoostiisa oo ku gabo wala waxa dhaantay islaanta ay way timid macaawinay fidanaysaa dadka dhagaha la yeebo wax u dhagaysanay inaad u gasho oo la barido ninkani wax igu faa'iido tira degtaan kaga qaaday guriga hooyadii iyadoo oysa yay anigoo sida ilaahay ma soo tuuraysa markaan iska reebi kari waan tuurayaa iga iyadoo oysa iga soo noqotay Annalena ma aqoon dadkii aan ku horeeyay waxay yiraahdeen nin caynkan oo lugaha lugalayn oo kaniifkii meesha naga u galayaan ma karino iska diidin anu kalima la taalo waxay ka reebiyay meel aan ka imid waay kolba dhabarkan ku sinay kolba kaariyoona ku raacay kolkan ka tago dawladda gurguranayo idinta kala ma garanayn uu soo ooyay marka anigoo saysan garila yaan dib ugu noqonay oo aabbaamulaha dadkani waa aabbayaasha adeerada walaalanahay iska fadhi toddobaad markaan afudhay iyo dacayn ku indhabarsan noqdo ogolaaday 8 aroorto kay afraad weeye laba ka weyn shanna way ka yartaa isagoo caafimaad qabo dhashay gurguuradkii iyo sarakicin baan ku dareenay inuu deelxaadkan wax ka qabo sidoo iskaga socday iska gurkula gurguuriyay kullu meelaha yar qoriyar ku qabsanayay deewaka sidaas buu ku weynaaday waan isoo qaadno kolba qofkii alla u adeejiya deeqaadayo halkaas aan kaga tagayo xaabaan doonanayo biyaan arooranayo banaankaas aan kaga tagay inta cishahu isoo daba gurguurtay cishaan halkiiba ugu imaadaba way lahayd qorshayaal baan bilaabay runtii inaan sidaan uga mira dhalin lahaa ama hadafka aan waqtiga bilaabay 1997 aan uga rumayn lahaa iimaanay muuqan horta runtii waxaan aan jecelahay inaan gaaray 8 sano ka bacdi waxay ku beegan tahay 2004 2005 meelahaas ayaan dugsiga hoose dhexe ka qalin jabiyay oo liifankii u fadhiistay 2005 2006 waxaan soo galay dugsiga sare Al-Aqsa ku xiga markaan sanadkii labaad ama form 2 waxa la yiraahdo aan marayay ayaa waxoogaa gaab ah waxbarashadii iga soo galay runtii waxaan ku hamiyay markaa inaan waxbarashadan bedelo oo aan ganacsade noqdo arintii waan bilaabay Ethiopia Djibouti waan alaab yar geeyn jiray family ama qoyskuna waxay igu og yihiin inaan wax baranayo wali horta runtiina waxa muxuu ahaanay xusid mudan aniga oo markasta oo aan dhaqaaqayo naftayda mooyaane cid kale aan go'aan ka qaadan jirin saddexdii bishii tobnaad 26 maalin habeen axad iyo isniin kala wareegaya 8 iyo 20 daqiiqo 25 daqiiqo meelahaas ayaa waxaan maqlay in la dilay
gabadhii barnaamijka intaa leeg muxuu ahaanay gacanta ku haysay farxadi waa naxdin waxa la dhahaa ayaa igu dhacay aniga lafteeda waxay ahayd markaa ballanqaad waxaan haysanay ardaydii aan iskuulka ahayn ama isku kalaaska ahayn shanta qof ee ugu sareeya adu ilaa 10 qof ee ugu sareeya inaan muxuu ahaanay shanta qof ee ugu horeeya ayna Talyaaniga loo qaado oo secondary ay ka galaan shanta ku xigaana Kenya iyo Afrikadan kale ee la geeyo anigoo ballanqaad ka haysta inaan muxuu ahaanay habeen iyo dharaar daqiiqad kasta iyo saacad kasta buugayga saaxiib aan la noqdo waxaan u arkayay caqabad ama carqalad sababtoo ah wixii rajo iyo didiilo iyo hami igu jiray baa mar kaliya zero ku soo noqday ama waxba la'aan markaan waxbarashadii ku noqday 2008 aduu 2009 markaan ku noqday imtixaankii baan dhacay sanad baa dib loo celiyay ardaydii saaxiibada ahayn laba lot baa i dhaafay runtii kuwii aan marka hore form 2 wada ahayn iyo kuwii dambe ee muxuu ahaanay mataqaanaa aan la bilaabayay form 3 kadib lotkii saddexaad baan muxuu ahaanay mataqaanaa si dirqiya ula qalin jabiyay 2011 dabcan xilligaasi ardaynimo arday ahoo isagoo maxaan ku raday dhibaato jireed iyo maxaan ku raday dhinasho jireed qaba haddana moraalkiisu fiican yahay dadaalayo oo iskuulkan ka habsaamayno waxbarashadiisu ay toosan tahay intaasan horta u aqaanay xilligaasi waxaan se aad isku sii baranay markii dambe uu jaamacadda soo galay wuxuu ninkani ka soo baxay oo uu yaqaanaa maxaan ku raday iskuulkii maxaan ku raday gabadhii Alaneel ay samaysay sign language ku yaqaanaa luqadda dadka dhagoolayaasha ah dabadeedna wuxuu had iyo jeer igala hadli jiray markuu igu yimaado xafiiskan joogay oo xafiiskii arrimaha ardayda iyo la talinta ahaa ardayda dhagoolayaasha ee jaamacadda ku jira sidaan u caawinaa marka sign language dabadeedna jadwal baanu samaynay ardaydu marmarii soo kaxayn jiray wuu iga turjumi jiray marka qodobka weyn ee aniga horta noloshiisa aan si gaar ah Axmed uga xasuustaa waa mid taasoo wax weeye qof isagii physically maxaan ku raday tusaalahan wax weeye dhib qaba laakiinse ka fikiraya sida dadka u caawisa kolkay dhistay iskuulkii dhagoolayaal baa la soo ururiyay oo la galo wax buu dhigtay lambarka koobaad ee dirixaad laga horreeyay ka uu ka noqday ilaahay baan iyaan ugu xamdiyay inta yarabay alxamdulillah man ya ilaahay geedka hoostiisa dee igu amray inaan ka qaado oon geeyo meel wax ku barto iyaan ugu mahadnaqay Are you all my personal dreams? Everything you know is in your mind. أحمد عبد الموسى waxaan muddo badan iska naqaanay dusha laakiin waxaan dariiqdu u saaxiibtinimo isku soo dhacay markii uu soo biiray dugsiga daraasaadka sare iyo cilmi baarista ee jaamacadda Camuud ee Boorama sanadadii 2015 iyo 2017 halkaas oo muddaas ka diyaarinayay Axmed shahaadada labaad laba door oo ku diyaariyay علومتها مركا maamulka dawladda iyo maaliyadda iyo xisaabaadka waxa uu ahaa degan oo diyaarsan oo marna ka diyaariyay duruusta uu qaadanayo isla markaana aan ka dib dhici jirin shaqo kasta oo looga diro culumta markaa uu baranayo wuxuu jirta ruux dahabi ah oo duruus aad iyo aad u badan naga baraysa sida loo jebiyo
dhiig kasta oo inagu xiran oo inoo diidi kara waxaan qabsan karno nafsad ahaan iyo waxaan u qaban karno dal iyo dad. Axmed waa astaanta kartida, kalsoonida iyo dadaalka. 2011 waxaa soo galay jaamacadda Camuud. waa mide markaan farashta soo galay waxaan u haystay inaan dugsigii sare weli joogo. kuma xisaabtamin in muxuu ahaanay waqtiga muxuu ahaanay dee anu jadwal caadi lahayn jaamacad marka la soo galo. sidoo kale inay dee koorsooyinka ama dee casharada la qaadanaya ka fara badan yihiin kuma xisaabtamin. kuma xisaabtamin sida lafteeda masaafada yani Boorame iyo ay jaamacadda isku jirto waxyaabahaasoo dhan kuma xisaabtamin. laakiin waxa ay ahayd uun keliya inaan marxalad kale oo waxbarasho galay halkaas iigu joogtay. waxyaabaha aan bartay ama aan muxuu ahaan la kulmay waxay ahayd sidaan soo sheegay waqtigaas oo aan waqti go'aan jirin mararka qaarkood tiyo koorsyo ama casharo la qaadanayo lagu odhanayo dib baa loo dhigay. mararka qaarkood muxuu ahaanay mataqaanaa tiyo halkan lagu leeyahay Boorama maxaa loo wareejiyay la leeyahay 4 sano oo dee culayskeeda leh farxadeeda leh dhinac walba muxuu ahaanay taabanaya. waxaan soo qalin jabiyay 2015 bachelorti. isla bachelorti markii aan ka soo qalin jabiyay qaar saaxiibo aan lahay ayaa waxay igu yiraahdeen niyo master inaan bilaabnaan rabnaa. number baa markaa loo baahan yahay 10 qof ah. 10ka qof hal qof baa naga dhiman halka qof ma noo buuxin kartaa. anigoo markaa tixgelinaya codsiga ayaan bilaabay 2015 mastertii koobaad. waxaan ka aqaanaa ninka Axmed inuu yahay oo markaa ahaa arday aad u karti badan oo runtii maxay ahaydey isku day iyo hal adayg leh. iska dhaaf maxay ahaydey inuu isagu arrimihiisa uu ku taxalluqo kaliyaata wuxuu ka qayb qaadan jiray khilaafaadka ardayda dhexdooda. mararka qaarkood isaga oo xaaladiisa aad arkayso ayuu haddana ergooyinka qaarkood ka qayb geli jiray ama uu ku dhiiran jiray in uu macnaha qof uu kala hadlo qof kale xaaladiisa. waxaan aad iyo aad u xuseeya markaasi inaan isku galaas noqonay oo insha Allah taala halkaasi aan ku soo wada qaadnay 2 sano ee masterta ahayd. Axmed waxaan leeyahay waxa ku jirta ruux aan caadi ahayn. taana aan ka bartay runtii in qofku markasta waxa uu gacan qaado oo rumayn karo. hada ala kulli xaal culayskeeda iyo farxadeeda iyo caqabadaheeguba waxay soo dhamaadeen 2017 markaan soo dhamaystay. isla sidii oo kale sidii tii hore oo kale mastertii hore public administrationkii qaar aan saaxiibanahay oo qaarkood ay ka mid yihiin shaqaalihii jaamacadda ayay igu yirinayo finance ayaa la bilaabaya. bal ka waran arrintaa ka waran. finance kuna waxay ahayd marka horeba taa aan aad u jeclaa inaan barto. waxaan isleeyahay Axmedow haddii tii hore aad codsi dad kale fulisay bal tan taada maartay adu naftaada raali geliyo bal dhamaystir kaabadahaas markaa muxuu ahaanay dee nin naafa ah ama curyaan ah uu ku culus yahay runtii. marba waxa igu soo dhacaysay halkan ma ku joojisaa waxaan hawshan aad gashay maxaa kugu watay ma ahine mataqaanaa ma adigoo halkan maxaan soo gaaray baad muxuu ahaanay mataqaanaa halka kaga hari doontaa 2019 bishii 9aad 12keedii oo dhawaan ahayd ayaan soo gabagabeeyay. awal dawladda hoose waxaan ku lahaa uu hurdo runtii. dawladda hoose markii dambe rasmi u tagay waa kow inaan muxuu ahaanay businessman ama ganacsade noqdo oo fiilkan ku jiro soo hoos galaya oo aad u dhex galay runtii. waxa kale oo aan jecelahay inaan xagga siyaasadda hadday suurtagal noqoto anuu
ismabalihii waxaan suurtagalahay baa jira inaan ilaa heer madaxweyne gaadho waxaa iminka ii sawiran ilaa heer madaxweyne qodobka saddexaad ee aan jecelahay inaan ka gun gaadho waxa weeye inaan noqdo activist sidaan isku soo gaadhsiin lahaa ka liita iyo ka dhexe iyo ka sare intaba hobolladii waa beri waxay ahaayeen hobolladii heesaha wadanigaa qaadi jiray heesaha aan ugu jecelahay maaragtay inta badan iminka aan dhegaysto waxaa ka mid a hees ay ku jirto ballanteennu waa shaqo